aqlabiyadda xisbiga jamhuuriga ee aqalka koongareskae mareykanka ayaa ilhaan cumar ka saaray guddiga arrimaha afrika ee koongareska taasoo hogaamiyaha aqlabiyada kavin makariti uu war-saxaafadeedu soo saaray ku sheegay inay mucaarad ku tahay israaiil guddiga arrimaha afrika ee koongareska waa qayb hoosaad ka tirsan guddiga arrimaha dibadda ee aqalka oo awoodu leh arimaha diblomaasiyadda iyo amniga qaranka oo ay ku jiraan kaalmaha shisheeye awoodaha dagaalka iyo fulinta cunaqabataynta caalamigaa taniyo markii xisbiga jamhuurigu ay ku guuleysteen talada aqalka koongares-ka bishii noofembare lasoo dhaafay guddoomiyaha wakiilada ayaa ballan qaaday inay dadaal u geli doonaan sidii ilhaan cumar looga saari lahaa guddiga xildhibaanadan muslimka ah ayaa kasaaristeeda ku tilmaantay takoorka cunsuryed iyo weliba nacab dadka asalahaan kasoo jeeda ajaanibka ilhaan oo farin soo dhigtay barteeda weerarka ayaa tidhi anigoo ah siyaasiga keliya ee ku dhashay afrika ka maqnaanshahayga guddi hoosaadka afrika ma ah oo keliya ba baabi-inta -e cod gaar ah waa dabargoynta -er dhammaan codadka aan horay loo maqli jirin guddi kasta oo qaaradda -ka ah dhankiisa wakiilka hogaamiyaha laga tirada badan yahay ee dimuqraadiga ee aqalka wakiilada xakiim ayaa xaqiijiyay mowqifka dimuquraadiyiinta ee taageeraya baahida loo qabo ilhaan cumar ay ka mid noqoto guddiga arrimaha dibadda ee coongareska ilhan cumar ayaa ah siyaasadeed maraykan ah asal ahaanna ah soomaaliyeed oo ka tirsan xisbiga dimuqraadiga waxayna ku guuleysatay xubinnimada aqalka koongareska ee minnesota nofember labadii kun iyo lix iyo tobankii iyadoo noqotay qofkii ugu horreeyey ee muslim ah oo xijaaban oo ka tirsan kongareska maraykanka